ذكر مدحونا فرماج وكم هسيني هاي ما قال ميديا أن لو ذاك ذكر لك ما تنشيق يا الشيخ نور بن الله نحر سؤال أنت الشيخ سمو يو حج يتمحى يجي الشيخ يسوى على عند تو نو يو رهبين وحور المي وقنع ستدي أيا سردونك وحي سواع دينا يان إني لقوين كليين العقود إنو لقرد الرأي مركع علماء يستدعوا عرفتين تلاب ما لقى قاذي كرا هذه لقى قاذي سمحا سليدي وكسوب حيسان أنا قلت الشيخ نور أكاذل نماشاس وحنا هني سعد وشيء نقول ما ذكرنا نور حسن هاي طبعا نسوم وقف عنا هاي أنا وقف هذا لما تاه معي نسوم وقف عنا نسوم يجون وحنا نقدر نحسب هذا حقوق وواجبات هذه كلها هي مذهبين هذه حقوق دي كلها وحواي إن أمن كامل سيسد هذه أنا واحد واجب أقول له هذا إن الدولة عن شور أي سيان عدو جيد أنا أي سنتاجين حقوق دي إذا هذا هرت أمن كامل هاي هذه اللي قالها لقومها هاي سوق بكارة أمني جسم أنت محقق ذكرتي أنت نوين كمال كسم دن ما يلاقي كرتي هذيك شقالها بقلال كام هذي سوق مال بعين ومال بدأ سنو شابك لأن أمني جود مبدأ ذكرتي مرك هدي أترى مرك هذيك حقوق اللي قالها برضه ما يستلين أيام واجبات كهرباء واجباتك وحواي إن ما كان أيق هرت أنا عشرة كسيان والدولة ده يستيان واجب يكتها وأنا بحيان بل انت تكلم بحيانه وحيد بحيانه غالف رب بدلون تضوعوا بحيانه ومجتمع كسر الله بناي خير كود كان عسات هذا مركا لبا الله قيبنا كان عسات هذا ان اقنا هي واوين هرمود اي كميتا سلام بانكي يدهب شير يا امل برين بانكي يكوكلات شركتها واوين ولا وذي قانو شركتها سؤال الشباب من الدعمي كران من التاقر سنة بغل كو بغل لكن وان عكرت العقب بهذا لقى قصبنا ان لقاته شيخ علي وجي سو مركزي كمدا علمدا سوماليهدا يا وها سي ادوغ اوغا هادلي دوانهن بايدن علو سو مركزي لو جيدينيه غنعستدا سوماليهدا كو ادان هين مركزي اي كا قيب قاتان قرحيدا مغالدا عازمدا هي مقديشو مركا قار كدح كو اسي او غلافتا نولش دد بدن او سوماليهد وها مركزي دبعا انت بدن لوغو دليلا ان لاغاها مركزي لوغو مالغليي قرحيدان ay dhankooda ka yimaadaan hadii aysan iyaga bixin lahaayeen ama ay diidi lahaayeen ay qaraxyadaas yaraan lahaayeen Sheikh Cali Wajid ayaa waxa markaas sheegaya in markaas dabcan ganacsatadu ay u dub dhaxad u yihiin dawladnimada Soomaaliya kaliya dadku ay arkayaan ee waxyaha markaas sare ee dawladda sida hoggaanka dadka yimaada ee markaas 4 sano walba kadib ka taga hoggaanka uu kala jeedo xukuumadda markaas hoggaanka joogto 4 sano walba isbedesho لكن ay jiraan waxyo kale oo muhiim u ah dawladnimada Soomaaliya sida ganacsatada oo kowa sidoo kale shaqaaleysiisa dadka inta ugu badan ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho Sheikh Cali Wajis ayaa waxa uu markaas sheegay in sidoo kale ay jiraan waxyo kale sida culimada sidoo kale oday dhaqayaasha wax garadka iyo dadyowgaasi kale oo iyagana markaas u dub dhaxad u ah dawladnimada Soomaaliya jiritaankeeda waxa uu markaas si cad u sheegay in kaliya aan la arkin dowladda markaas hoggaanka joogta uu kala jeedo xukuumadda 4 sano markaas hoggaaminaysa Soomaaliya oo 4 sano walba kadib isbedesho hoggaan cusubna loo soo doorto waxaana markaas hadalkaan uu iimaanaya iyadoo mid ka mid ah masuuliyiinta gobolka Banaadir si gaar ahna ee gudoomiyaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee markaas dabcan gobolka Banaadir Cali Yara Cali uu markaas sheegay in ganacsatada ay laga qaadi doono talaabo sharciyeed oo markaas saldhig ay ka sameysan doonaan deegaan walbo ama xaafad walbo markaas ku taala gobolka Banaadir xilligaasi Cali Yara Cali ayaa waxa uu aad u dhaliilay ganacsatada qaar ka mid ah ayuu yiri oo markaas dabcan ku bixiyay lacagtooda sameynta qaraxyadaasi lagu halaagayo shacabka ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho xilligay hadalhayntan taagnayd waxay ahayd xilligii markaas qaraxyo laba ay ka dhaceen isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho halkaasii ay ku dhamaadeen dad aad u badan oo Soomaaliyeed 400 qof ayaa ku dhintay 300 tiro kor u dhaafayso way ku dhaawacmeen dad ayaa guriyihii burburay hoostooda lagu waayay ee dhaawacyada yaala markaasii isbitaalada Muqdisho ayaana hal week markaasii lala tacaalay oo gurmadkoodu aad u xoogana qaraxyadaasi ayaa waxay sheegeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay markaasii ku sameyn doonto baaris rasmi ah masuulka ugu sareeya ayaana hadalkani ka sheegay ee dabcan markii uu booqday dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxyadii 20 Oktoobar ka dhacay ee isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ama kilometer 5 Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaas si cad isagoo si adag uga hadlay dabcan qaraxyadaasi waxa uu sheegay in baaris rasmi ah lagu sameyn doono sidoo kalena isla xisaabtan xoogan u jiri doona hayeeshe ilaa iyo hadda wax talaabo dhankaasi loo qaaday ma jirto
ودادكي كو دابعمي قرحية داسي قاركو ده هدادا لحوقنا يا لغو بحيين مركاسي عافيمات كو ده لارا تعالو قاربا لودري دل كدبا ديسا هالكا كوا كالانا لغو دبيبا يي ازبتالة ده مغالا ده عازمة ده هين بغديشو حكومة ده يا دادا لحوقن حيل لغاسي كو بحيسي ان دا وعي دا سي هلان دريا العافيون عافيمات ده مركاسي حوقن سوو كالنا لو مكا لحرين او دن عيادا كلايا بلشادا سيدا غنا عسطة ده فنانين تا دالنيرتا iyo haweenka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa u istaagay sidii dhaawacyadaas ay u heli lahaayeen daryeelka markaasi u baahnaayeen maalinkaasi ka gadaal qarxii markaasi xilli casirnima maalin sabti ay ahayd 29kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho dood adag ayaa waxay ka dhalatay ganacsatada lagu dhaliilayo in lacagtooda ay ku maalgeliyaan qarxiyada ka dhaca Muqdisho ee markaasi galaafta nolosha dad badan oo Soomaaliyeed iyadoo markaasi ay jirtay in mid ka mid ah warbaahinada Soomaaliya ka howlgala ee markaasi dabcan TV-yada ah ay dood u qabteen gudoomiyaha amniga siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Cali Yarcari iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga ee markaasi Soomaaliya taasi oo dood adag ay ka dhalatay in ganacsatada aan lagu dhaliilin in markaasi ay lacag bixiyaan iyadoo dawladdu aysan si buuxda u kafaala qaadi karin amnigooda taasina ay tahay dhaliil markaasi waxba kama jiraan laakiin lagu sharaf dilayo ganacsatada oo ka mid ah dadka udub dhaxaadka u ah ganacsiga ee arahada dowladnimada Soomaaliya Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in dowladdii hore ee markaasi hoggaanka u hayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo eedeyntan oo kale aysan dhici jirin laakiin hadda ay eedeyntan la socoto dowladdu markaasi hoggaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dabcan mid ka mid ah isagana culimada ee Soomaaliyeed oo markaasi lagu magacaabo Sheekh Wajiid ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in culimada ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu xishmad iyo sidoo kale ixtiraam u hayay madaxweynihii hore ee hoggaanka ka degay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo si kastaba ha ahaatee ganacsatada ayaa hadalkaasi dabcan si aad ah u dhaliilay iyagoo sheegay in wixii markaasi dabcan madaxa iskugu hayay dowladnimada Soomaaliya tan iyo burburkii oo laga joogo 30 iyo dhowr sano ay ahaayeen ganacsatada sidaasina ganacsatada ay ku yihiin dad laga maarmaan u ah udub dhaxaadka iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa si aad uga jawaabay hadalka uu markaasi fagaaraha ka sheegay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare isagoona ah gudoomiyuhu sheegay inuusan dhammaan ku eedeyn arrintaas si guud ganacsatada laakiin uu yiri qaar ka mid ah oo arrintaasi ku howlan ayaa jiro waxayna dhaliishaasi is-eedeyntaasiba kusoo aadaysay xilli wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala uu sheegay in ganacsatadu ay markaasi la wadaageen bar ay kusoo gudbin karaan haddii markaasi kooxda Al-Shabaab ay kasoo dalbadaan dhaqaalo uuna sheegay in arrintaasi iyo dadaalkeedu uu meel xooggan marayo ganacsatadana ay xogtaasi la soo wadaagaan Cali Yare Cali ayaa maalmihii markaasi uu Muqdisho ka socday gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Zoobe waxa uu ku gadooday inay ku bannaan bixi doonaan oo xiri doonaan ganacsatada canshuurta siiya kooxda Al-Shabaab maalmahan olola ayaa markaasi ku socda ganacsatada Muqdisho dadka wax magaratada ah oo mas-uuliyiinta sheeganaya ayaana gadaal ka riixaya ololahaasi waxaa markaasi lagu beegsanayaa ganacsatada duruufaha adag ku soo shaqeeyay ilaa iyo haddana ku jira ayuu yiri wasiir Fiqi wasiirka ayaa xilligaasi caddeeyay in hadalkii uu Cali markaasi Wardheere Cali Yare fagaaraha Zoobe ka sheegay inaysan raalli ka ahayn dowladda islamarkaasina ay markaasi ammaanayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee xilliyada adag soo shaqeeyay wixii qaldamay waa la saxayaa markasta ayay wax qaldamaan laakiin wararka fagaaraha lala soo istaagayay ah ganacsatada waan ku bannaanbaxaynaa ma ahan arrin markaasi annaga aan raalli ka ahay mana dhici doonta ayuu yiri ku xukuumad ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu qabtay Muqdisho oo xarunta markaasi tala soo jeedinta Soomaaliya ay ku abaalmarinaysay shirkadda Hormuud ganacsatada Soomaaliyeed waqti adag ayay soo shaqeysay waa geesiyaal ku soo shaqeeyay xaalad adag qatar ayay maalkoodii iyo naftoodiiba u qureen ayuu hadalkiisa intaasi sii raaciyay si kastaba ha ahaatee Cali Yare Cali oo dhankiisa eedeyntaasi loo soo jeediyey ee markaasi iska sii jeedinayay ayaa waxa uu sheegay in ganacsatadu mararka qaar ay markaasi lacagahan bixiyaan si taa meesha looga saarana wuxuu yidhi waa in arrimahan laga hadlo oo bannaanka la keeno iyadoo aanan si gabasho ah loo dhahaynin ama markaasi si kor ahaana laga taabanin si kastaba ha ahaatee ganacsatada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa markii ay dhibaato dhacdo dhankooda khasaare xoogan ayaa soo gaaro oo markaasi dabaqyada ku burbura qaraxyada iyo hantida halkaasi lagu waayaba ganacsatada Soomaaliyeed ayaa leh iyagoo markaasi mararka qaar aanan taageero ka helin dowladda laakiin iyaga dib boor uga jifa ganacsiyadoodii
oo dib u aasaastay saas darteed ayayna ganacsatadu dabcan godowdkaasi u sameeyeen iyadoo wax garab istaaga aanan helayn haddana in lagu dhaliilo in dhibaatadii dhacday iyaga markaasi ay lahaayeen aad baad u mahadsantahay.